iyadana hore jin iskuul lagu barta farsamada gacanta ee qurxista. Halkan waa Warsan Decoration, waxaa dumarka lagu baraa qurxista xinaha, make-upka, keega iyo qurxista sharaxaada iyo xidhxidhka xalfadaha aroosyada, miisaska, baabuurta. Waxaa halkaa telefishinka caalamiga Bulsho TV warbixin ka siiyey maamulaha iyo macalimiinta Warsan Farax Cabdiraxmaan Abukur iyo Najma Faisal Maxamuud, iyagoo noo sheegay waxyaabaha lagu barto. Sidoo kale waxaa halkaa ka hadlay ardada dhigato oo noo sheegtay waxyaabaha ay barteen. bishii labaad kowdeedii masha allah tabaarakallah ilaa haddeerta muddo bili iyo laba bilood wax yar la abafuran yahay. Sababtaanu asaasnay waxay tahay baahiyihii u weyn in loo qabay oo deegaanka iskuul farsamooyinka annaga hadda kan aanu kusoo kordhinay aan horey uga jirin iskuul lagu dhigo. Waxaan ku dhignaa 8 maado, waxaa kamid a dawaarka decoration paper oo raqadahan oo decoration paper la yidhaahdo, baabuurta aroosyada iyo xafladaha sida loo sharaxo, hoolasha si aroosyada iyo jaamacadaha iyo qalinjibina sida hoolasha decoration aan loogu hagaajiyo, xinaha, make-upka, keega, waxyaabo badan baa ku jira oo insha allahu tacaala dadku u baahnaa. Aminka waxaa nala jooga intii muddada labada bilood ee uu iskuulku furnaa ee wax dhiman waliba arday 70 iyo adigu 80 meelahaas baa noo diiwaan gashan. Inta ayay ka badan waa sii rajaynaynaa. Sababtan ugu kaliftay waxay tahay in loo qabay baahi weyn oo aanay hore uga jirin waxyaabaha xirfadaha caalamka wax lagu dadku ay ku shaqeystaan, wax skills la yiraahdo, qofku inuu khibrad leeyahay wax kastoo aad taqaanid khibradu waa lagama maarmaan. Dawaarka haddaad taqaanid waliba haddaan nahay hooyooyinka xirfadaha gaarka ee aasaaska ee aan laga maarmin nolosha muhiimka wa sida gurigaaga qurxisan kartid, dawaarkaaga tolan kartid, make-upkaaga marsan kartid, gabadhaada u sharixi kartid, adigu iskaafin kartid, ayaan ugu talagalnay intaa iyanka badanna inaan bulshada kusoo kordhdhiilahan oo kale oo aan ka sameynay waxa la waraaqaha in A4 loo yaqaano ee kalareynka ah oo kuwaas ah sida magacyadan oo kale waxa laado ii sheegay gidaarka sida loo sharaxo, sida miiska loo sharaxo, cilaan, make-up, taasoo iskuulkaasi ay nagu dhalisay inaanu furno iyadoo baahiya badan loo qabay bulshadeenna uuna horey deegaankeena uga jirin. Dumarkii oo xirfad iyada oo wax adduunka dee la tuuro oo qashin aysan jirin balse laakiin innagu aynu wax walba qashin ka soo qaadno, qashin u naqaano caagadahan hadda loo yaqaano sharaabka laga cabe, shalmaanada iyo biyaha laga cabo, kuwa waxaan ka sameynaa qalabo iyo sharaxaado sida miiska lagu sharaxdo, koobadiinada lagu sharaxdo, dooyin fara badan oo ay ka mid yahay cilaanku, uu ka mid yahay harqaanku. Markii aan soo galay meeshan waxba ma aanan garanahayn, laakiin hadda waxaan aqaanaa waxyaabo fara badan oo anigu aan gacantayda ku qabsanayo. Halkii aan u doonan jiray suuqa markuu dirac ama uu iga dilaco ama aan u baahdo inaan dirac soo iibsado, aan suuqa la aadi jiray, laakiin alxamdulillah hadda aanan gacantayda ku tasha. Maxaan sheegay, xirfado fara badanna waa nala baraa oo harqaan ka mid yahay oo cilaan ka mid yahay oo ay ka mid tahay waraaqaha oo qaab loo sameynayo qabcadeed oo kale, qabcaddii aan suuqa u doonan jiray gacantayda intaan ku samaysto, alxamdulillah bangadaar waxaan qurxinta gidaarka oo la sharxo, isna la decoration gareeyo, miiska oo la sharxo, baabuurta waxaa laga sameeyaa waraaqaha, waa waraaqo kalaro loogu talagalay, waxayna muhiimad u leeyihiin gidaarka lagu sharxaa oo dee guryaha oo kale qabcada dhanbaaba lagu sharxaa. Faa'iido badan bayna leeyihiin waraaqaduhu. Magacyaa laga sameeyaa, ubaxyaa laga sameeyaa, wax kastaa laga sameeyaa, calaamaa laga sameeyaa, diilaa laga sameeyaa, wax kastaa waraaqda laga sameeyaa. Miisaska oo kalena waan dhiganaa, baabuurta oo kale waan dhiganaa, keega oo isaguna dhowr nooc, hal dabaq, laba dabaq, saddex dabaq ilaa afar dabaq. Najee Maxamuud Salaad, telefishinka caalamiga Bulsho TV, magaalada Buuhood. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 tayo waa telesom.